دوميها حسب جابو عارض كوعد إجرا فيصل على ورابي ومانتا ورباهين تقولها اللي حرنتيزة أيها وحاقو باقي إن لا توش دم ما ديار ذها عالمي جا إكسودك يا مدارك ديار ذها يا رجيسة سيلوجورت وحنو ككورونا فيروس إسلام أركان وحاو ماشي كسر إن مدارك دلك الصومالية أنا توشين كرين ديار ذها عالمي جا إيمان يا مدارك رجيسة شتوكل دوميها فيصل أيها وحاو إذا مخلص أجدي مدحونا الصومالية يا رئيس الوزراء هذا oo ku sifay kureyar oo qoxoontiga ku soo kortay sida uu hadalka u dhigay waxaana uu sheegay in madaxdaasi aanay waxba ka qaadi karin Soomaaliland waxaan maanta isku ka yeelay waxaan jecelahay inaan si kooban saddex isyu oo taagan aan ka yara hadlaan jecelahay mid waa midka hore ee horta cudurkan aafada ah ee coronavirus ilaahay subhanahu wa ta'ala markuu wax ka bariyay ilaahay naga badbaadiyo adduunkana ka badbaadiyo وفقاستا ميلوكس كسوتشو ولا قلت داي وعود الحن ودمودين يوم قيامه إفكال هنا وكان معنى انت ليري يوم قيامه ولا كرياء الدونتا والمو المات كعرر الدونتا وابها كعرر الدونتا تيبا دعضي إفكال هنا وكان وانا وحكو قاتا وي ابن آدم وحكو قاتا وي إلهي سبحانه وتعالى إلهي عذر كاي نقا قبط إنقا هلكو مانتا عذر كاسي حق عافمات كنا وميلها إنو قولي ذنو ريسو مالا حق عافماتك وهي لها أنكرين سيصد نقاصة نظر أين هين دولد وميلها بايلها بقى عدر كاس أدون كودن كويشي غينش السوبر باورك ودأكسي وحركة مريا إنه أكتهين عدر كير سيمبل كاء أينو تغنى إتوبيا maanta cudurkaasna seeyna dagaalna ilaahay naga ilaahay muu adagtay laakiin waxa weeyaan dadaalkii keenay inaga dalkeena maanta Soomaaliland afoyinka inaga imanaya meesha la yiraahdo Ethiopia haduu kana inagu darsano khatar bin ku jirna Ethiopia waxay inoo yimaa daqaadka oo bulshada inay baabiyay waxay inaga yimaa mukhadaraka xashiishada oo cudur cusub ah oo imaanka ugu bilaabay caruurteeni baabiye waxay naga yimaada khamriga oo isna ah afakare haduu kaana inagu darsano waxa weeye reer Soomaaliland waa hoogooda ilaahay naga xajab waxa leenahay dawladda maadaama cudurkan la sheegay inuu 14 cusub ka bacdi soo ifbaxayo dow falaadkii Itoobiyana ay noo furan tahay oo meel kasta ka keenaysa dadka laba arrimood waa la qaada mid waa mid cidii ka timaada dhulka lagu sheegay in la karantiimeeyo 14 maalmood sida Ethiopia yeeshay adduunkuna yeelay amba in falaytiska la joojiyo falaytiska haddana joojino dee ciyaalka xamar jooga may joojine coronavirus baa joojiy inaga joojiyo ayaan ficilku nasii erin ficilku yaana nasii qaadin oo inoo soo xambaarin cudur waxaanan jeclahay arrintani waa arrin waa aafo qaran in mucaarad iyo muxaafid baa mushari wadaad iyo warale sifa society-ga aynu gedeynaba aynu gacmaha isqabsanaa oo wax kale oo dhan xaalada iska dhignaa oo dadkeena wacyigelinaa sidii aynu dadkeena wacyigiis kor u qaad lahayn alaqaabta masaajidada culimada ummadda civil society-ga inaynu gindigeen aynu noqonaa maanta geesho leh aynu sameynaa tadawac nimo sameynaa oo arrinta aynu talooyinka la soo jeediyey ah ay isku tageyna kala taga inaynu ka shaqeyna oo dadka wacyigelina oo dowladda lagu hadlay wadankaas baan aad iyo aad jecelahay ina guddida caafimaadku ay ka fiirsato dayaaradda Ethiopia ka imanaysa qodobkan kale waxa weeye waa doorashadii baarlamaanka ee dowlad hoose madaxweynaha aad iyo aad baan ayaanu ugu hambalyeynaynaa in raggii dabacsanaa inay doorasho dhiciin ee taatiga dilayga sameeyay ee iska xiray baarlamaanka warqad lagu maqla diro sharci wax weeye baarlamaanka markay doonayseen fasaxay la geliyo in hore session la isku yeelo shirka laga sheego ilaa waxaan jecelaynaa in fasax la tago
inuu warqad soo qoray anayna koobina soo siiyey, iyaguna ka ogolaadeen inay bisha sabta cadaalad ah inay qabtaan shirki aan caadiga ahayn. Taasna marku hambalyeena madaxweynaha insha allahu tacaalana doorasha inoo dhici doonta. Doorasha qof kasta waa udan, qof kasta dalka waa udan, ummadda waa udan. Taas waxaan insha allah inaynu ku hirgelino insha allahu tacaala. Qodobka saxda waxa weeye niman kuridan yaryara qaxoontiga ah ee xamar jooga, horta adi wana dadka xamar wa ka shaqeeya ilaa madaxweynaha ninkan muqdisho sheeganaya ee qaxoontiga ah, gidigood waa wada qaxoonti dibadda ka yimaadeen oo dadkii qaxay berigii xoreyntii laga iska xoreynaya maxamed siyaad bare ayaa weeye qaxoontima ku tagay yurub iyo maraykan iyo ku tagay halkaa wax kusoo bartay. Markaa si sharci darro ah iyo doqonnimada u s c ay maanta baawarka gacanta u geliyeen. waxaan leenahay somaliland adeer idinkoo intaa ka xoog weyn baahin maxamed siyaad bare ayadu wax ka qaadi buu yidhi ilaahay baa somaliland abuuray, way jirtay waana jirtaa waana jiri doontaa. Dadka un xumaan iyo cadaawad un dadka kale dhex galeen baan leenahay. nimanka reer baran ee ka dhexqaylaya garuuban waxaan leenahay wadde reer baran oo anagu isma haysane waxay haystaan reer sanaage de ilmaabtiyaasiin cabdalla xamed ba haysaystaan de haddaa usoo haysanaysaan ma jigalaan de idinkeedii jirta. laakiin waxaan kuu sheegnaa inaan cudud ku caawineen magaranaysa ma jigalaan dowladda maxamed saaxiibaan dhulkooda bay dhisteen, magaalooyinka bay dhisteen, rabshad uma baahna. anaguna daris baanu nahay waxba adeer waxba muxuu ahaa dhoobay dhooba maxaa dhooba dhooba daarood maayna misa daar waxba adeer hasoo buyine de orada cabdilla xaamid la heshii ilaahay baa iskiin badaya kama qaadi kartid dhulkooda iyona dhulkaa kama qaadi karaan, laakiin waa ku wada noolaan kartaan. somaliland waa ka tirsantii meel kaloo tegi kartaan ma jirto. waxba ahaa asxaabeedin muqdishona waa ma lihid oo halkii lagaaga saaray ma ologeysyada kabalaanta kaga kacday waxaan sheegayaa ayaan waxaan leeyahay nin halkan oo waxaan guddoomiyaa wadahadal somaliland war calibaadeo waan isnaqaanay inagu calibaadeo faysa cala waraabay aad wad garansa 92 94 96 wixii nagu soo dhexnacay yurub shirarka la iskuma jiray war ku hor fadhiisan mayno. goofkaagii baan haysana maxaan ku hor fadhiisna horta goofkaagii xore goofkaagii baan marti ku tahay gasalada somaliland isku keenaya adeer waxaan ku hor fadhiisan mayno adiga qayrkaa ma hor fadhiisanayno. somaliland dhulkeeda waa haysataa, cudud baana kusoo ceshatay. haddaanu insha allahu tacaala dowladda dambe ay imaanaysana haddaanu aragno dadkii dalka lahaa oo gacanta ku hayana waanu wada hadlaysan u kala tegli intay haysan qaxootiguna ka wakiilka tahayna adiga afar kale oo lanoo sheegayna ku hor fadhiisan mayno. waxaan leenahay ragga garoowa ka qaylinayaana ee reer somaliland war super power ma tiidin ma bedelaysaan xuduudda soomaali oo dhanba isku tagto ogaadeen soo qaban kari weyd waa nfd soo qaban kari weyd. laba magaalo isir ku dhisan ma soconayso laascaanood iyo buuhooda iyo barana xoog kuma qaadi kartaan. ilaahay baa iskeen badee aan si wada noolaan ka shaqayno, cadaalad baan u baahannahay. saasay soomaaliland ahaanaysaa, xuquuqda waa loo wada siman yahay, cidcid ka sareysa male, cidcid u martiin ma jirto. waxaan leenahay iyagana waqtiha iska luminina inanka yaree farmaajo ee qaxoontigaana garbahaari baan u tegi karin markaasuu leeyahay soomaaliland xukumaa. marka waxa weeye waqtiha iska luminina. soomaaliland xuduud bay leedahay, ilaahay baa jira. idinku maxamed siyaad barrow intaa ka xoog weyn oo dibadda aanu joogno oo degadaha iyaga la xukumo ayaaynu ilaahay subxaana watacaala guusha la siiyey. ilaahay guusha la siiyey maanta lagu jira dulumka, dulum anagu ma rabno. laakiin waxaan leeyahay waxba xamar xamar martaa kuti martaa kuti nooga soo bi'i karmaysaa nacabay nooga soo bi'in markasta ba nooma soo hanjabi kartaa dhufaysaa ku jirta waan ogahay. lacagtaa ilaahay dadkaa idin nasakhay ee cashuurta ka qaadanaysaan inanka cali saleebana noo hanjabiyey boosaasaan cid waxba ka ahayn oo maxamed saleeman ka qaaday horta boosaaso xorayso oo dekada boosaaso lacagteeda qaaday intaan leedahay soomaaliland midena iyo somaliland baan ku duulinaaye dan iyo dhaqaaq horta boosaas qabso adoo cali saleebaad noo hanjabisa meel u dagaal cali saleebaan ku galay adduunka lama arag kaluun lama urursanayo waan leenahay isnagana
وحلينا سومالنا ومقدس ويتشريسا عدي سومالي تنكر ويكيليسا لكن أنا نوسوب ولقى إنه مسوبين تقول النبلة من هو ساسي تقول النبلة أيوة سومالي سكون ساسي والله سنقارن سومالي أنا بدو ذكرين إنجليز ذكرين ذكرين من استيل ذكرين معا هيستوري قديم راع لأنه ما هنشوا لقى لأنه ما هنش تد مرتى هو أنا سمعناه تد مرتى صار يقارناه تد كوبا ناعه تد كوبا أنا سمعناه لكن لما ضان دانسوا أنا يو على سايبان بل يو أنا يو واحد كل هيستوري آخر صو هيستوري آخر صو مركوري أنت هنوسوبين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وينو عنك رحيل مول إسماعيل شبكة دورة كيليس نيوز مجلة هرجيزة.